munaasabad lagu daafuray dhismaha golaha deegaanka ayaa maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxaana munaasabadaasi wadajir u soo qaban qaabiyay wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya. waxaana munaasabadda ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, xildhibaano, wasiiro, iyo maamulka gobolka Shabeelle ee dhexe degmada Jowhar. munaasabadda hadda afray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudnaaw Xuseen, waxaana ugu horreyntii ka hadlay qaar ka tirsan waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabaddaas. wasaaradda arrimaha gudaha ay soo jeedisay in la daahfuro golihii deegaanka dhismihiisii weelkaamaan leenahay gacmo furan aan kusoo dhaweynay. waxaa sidoo kale ka hadlay agaasimiyaasha wasaaradaha arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo federaalka Soomaaliya. waxaan rabaa wax yaroo laba kelima inaan ka iraa waxa uu ku saabsan yahay daahfurkan. daahfurkanu sida aad ogtihiin waxaan soo socday waqtiyadan dambe oo dhan dhismihii golaha deegaanka oo soo maray marxalado badan oo kala duwan. hadda waxay maanta joogaan heerkii gebagabada ahay oo la rabo in loo gudbo wixii aan soo wadnay oo qowlka ahay inay maanta ficil u gudbaan. waxaa la daahfuraya marka hadalkii oo kooban khulaasatil kalaam waxaa waaye in golihii deegaanka loo dhiso degmada Jowhar. wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waxay aad iyo aada ugu faraxsan tahay in maanta la daahfuraayo golaha deegaanka. golahan deegaanka oo muddo dheer soo socday barsooyskiisa oo horey loo sameeyey dib u heshiisiin kala duwan, haddana soo gaaray waqtigii gabagabada ahayd oo yacni in dib loo sameeyo golihii deegaanka, taasina ay aad iyo aada muhiim ugu tahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle labadaba. golaha deegaanka waxay ahayd mar hore in lagu bilaabo dhismaha golaha deegaanka. dowladnimada waxay ka bilaabataa golaha deegaanka. gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa iyada dhankeeda ka hadashay. wallaahi wabarakaatu. horta maanta waa farxad ayaan dhihi karaa oon u fadhinno daahfurkii dowladaha hoose. waa guul, waa jeclahay inaan ku soo dhaweyno wadajir. ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudnaaw Xuseen ayaa sannadkiisa ka hadlay golaha wasiirada maamulka gobolka Shabeellada dhexe, heer gobol iyo heer degmo. wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xubnaha ka socdo, odayaasha dhaqanka, culimada diinka, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, iyo guud ahaan inta goobta ku sugan waxaa idinku salaama salaamta salaak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bacda salaam, maanta waxaa farxad noo ah wixii soo jiitantaba cawaba meel ku soo hoyato maanta inaan daah furayno golihii deegaanka ee ummadda Hirshabeelle daday ayagu soo doorteen oo ayaga rabitaankooda ku yimiday oo ay soo xusheen inuu haddii Ilaahay raalli ka noqdo mustaqbalka dhow oo hogaami doono guud ahaan ay u tahay ummadda Hirshabeelle. waxaana leenahay hambalyo. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Star TV, Jowhar.